السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما هو سلام يا أصحاب الجنة كيوكو حرن وحلي هاي سودوادة كعم فرن قلبي فرن وأني جو أسماء جنة كإجلا سعتان وأسماء جنال أصحاب تي إذا ما دو حايدين وضع قصة أما دعاء الله يابله دعاء أما قصة دان أيا وحي كد عضي وضن كاس مغرب أما مروكو 2011 كي magaalo yar oo ku taala oo la yiraahdo Dawariskor ama Babul Hayd ama Babul Hayd waana degmo ama qaryo aad loo yaqaano oo aad u yaqaanaan reer Morocco oo caan ah qaryadaas ayaa waxaa ku nooleyd gabar aad caan ah oo aad loo yaqaano waxa aad loogu yaqaanay waxay ahayd gabar yani ka duwan dadka magaalada degan oo aad u qurux badan oo yani wax baratay oo maasha Allah ya ayay ahayd gabadhaas gabadhaas ayaa waxaa jecla ama ku haminayay nin kasta oo qaryadaas degan baa ku hamin jiray waxaa dhacday yani de kulligood ma u qaybsami karto mid unbaan calafkeeda noqonaya waxaa dhacday inuu mid ka mid ah nimankaas calafkeeda noqdo oo sidaas ay ku yani ku degto oo yani qof meel degan ku noqoto oo reer ku yeelato oo maasha Allah ninkeedii iyada aad ayay isku jeclaayeen nolol aad u qurux badan ayaa ka dhaxaysay Ilaahayna wuxuu siiyay wiil maasha Allah waxaa dhacday gabadhan aabaheed iyo hooyadeed qof ciidan ahaan ay ka maarmaan meesha ahayn marka ninkan marmarka qaarkood wuxuu u keeni jiray gabadhan Fatima hooyadeed iyo guriga hooyadeed aabeed ayuu geyn jiray tuu gaariga isku soo qaado ayuu xaafadda geyn jiray uu iska dhaqan jiray maalmay joogi jirtay bacdin uu ka soo doori jiray waxaa dhacday ilaa amarkiis maalinkaas uu keenay uu iska noqday iyadii wiilkeeda ayuu guriga yani hooyadeed iyo aabeed ayuu keenay uu iska noqday xoogaa dad ciidan darahayso oo kaligood ah oo duwayn ah ay aabeed iyo hooyadeed ahaayeen marka iyadoo guriga aabeed hooyada iska joogta ayaa waxa dhacday maalin inuu geerkaayo banaanka taagan ayaa waxa soo baray nin wuxuu yiri waaw nin wiilkan wuxuu yiri waxa u malaynayaa Faadumo ayaa dhashay waayo aad ayuu indhaha uga egyahay indhihii buluugga ahaa oo qurxanaa aan jeclaa oo kale ayuu leeyahay wiilkan wuxuu yiri wax walba wuxuu ka raacay yacni hooyadiis maasha Allah aad ayuu qurux badan yahay ayuu dhahay wuuna buun iska gudbay wadada cunugeerka ayuu qaadqaaday shishumiyey hadalladaas ayuu turtuuray uu iska baxay waxaa dhacday maalmihii adiga 2 maalmood kadib camal maalmo kadib in yani magaaladaas qaryadaas Dawariskor waxa weeye waa qarya ilaa saacadan oo la taagan yahay biyuhu ku yaryihiin ilaahay biyaha siiyo biyaha aad ayay ugu yaryihiin qaryadaas waxaa ka jirtay biyo la-aan ilaa hadeer yani sidii ayay u biyo la-adahay maamada gabadha hooyadeeda Faadumo hooyadeeda ayaa waxay damacday inay xilli salaad subax ah ay biyo doonatay oo meel biyo kusoo dhacay ayay doonatay ceelkii markay aaday waxaa dhacday ilaahay amarkiis wiilka yarka aha inuu soo baxo oo uu soo baxo oo maam hooyadiisa hurudad uu kasoo dhuunto ay u qabto hooyadiisa inay aaday ayeydiis ayuu meel cidla wiilkii ku baxay oo albaabku tuu baxay ayuu maamadii daba kacay maamadii waayeelka ahayna meesha ogeyn inuu wiilka daba socdo adigu meesha ayay biyo ka doonatay biyihii bay soo dhamaysatay waa iska soo noqotay maamadu waa iska daalay waa iska seexatay qoftaana waa iska hurudaa wax istir cunuga ayadiis buu la hurdaa oo aaday waxaa dhacday cunugii in la waayay Faadumo inay soo kacdo iga raalahda asxaabey Faadumo inay soo kacdo yani lix saac oo duhurnimo meelahaas ay tiraahdo hooy cunugii aaw hooy cunugii aaw ay tiri cunugaaga adiga kulama hurdin way u qaadan weyda qoftaan waxay tiri hooy cunugeyga ma aragto waxay tiri maamadu amu aniga iga daba baxay bay tiri waayo marka aniga soo noqday albaabku muu si fiican uma xirnayn
waa macquul. Adi waa la raashi, waa la raashi cunugi magaalada dhan waa la raashi. Hooyadiis uu iska murugootay, aabihiis waa loo yeeray, wuu yimid, uu iska murugoodeen. De waxba ma qaban karaan cunugoodii, meel walbaa laga raadiyay. Waxay yacni wargeliyeen qolada amniga, waa loo sheegay in cunugaasi lala'yahay, waa la baafiyey, waa la raashay. Cunugii jaan iyo cirib meel u dhigay, waa la waayay. Maxay iyo kula tahay inuu cunugii yacni dafay ama yacni xaday? Waxaa dhacday muddo yar markii la waayay cunugii, shan beri ay kasoo wareegtay oo cunugii meel kasta laga raadiyay oo magaalada banaanadeeda, ceelasha, barkadaha, meel kasta yacni ceelkii laga soo baaray, ama cunugii ceelkii iga dhacay, tirohooyo ceelkii iga dhacay way kasoo baar laga soo baaray oo meel kasta laga soo dayay oo cunugii la waayay. Shan beri iyadoo ay kasoo wareegato ay iska murugaysan tahay hooyadiis, ay yacni qof maaragta dee ilmihiisii ka lumeen, yacni qof kastoo uu dareemi karaa, iyadoo iska murugaysan oo iska fadhida ayaa lasoo wacay, telefoon soo wacay. Waxaa lagu yiri cunug waxaa la hayaa meydkiisa jira 1 sano iyo bar, adoo ilaa 2 sano lagu qiyaasay, ee imaada inuu cunugiina yahay in kale aad aragtaane. Meeshii ayay Faadumo iyo ninkeedii ordeen oo cunugii aadeen. Haddii cunugii soo fiiriyeenba, waa cunugoodii oo meyd ah. Aad ayay u murugoodeen. Waxaa la yiri waxaa lasoo dhigay cunugaas geed oo qajaar ah hoostiis ayaa lasoo geed geedaha qajaarka geedka qajaarka ka baxo hoostiis ayaa lasoo dhigay. Geed caan u ahaa marka xafadooda, geed hebel baa cunugii lasoo dhigay geedka qajaarka imow ayaa la yiri. Aduu way timid cunugeeda inuu yahay ayay arkeen. Aduu qoladii amniga waxay dhahay cunugaan waa qaadaynaa, waana baaraynaa, sababta wax walba waa baaraynaa, dhaga warsuga. Aduu cunug yarka waa lasoo baaray. Kulli waa dhacdo aad u xanuun badan. Subxaana Allah, Ilaahay waxaan ka magangalnay inay maaragta dhacdooyinkaas oo kale yacni way dhacaan, malaayiin baa dhacda, laakiin Ilaahay waxaan ka magangalnay inuu gees naga mariyo. Ilmo kasta aan dembi lahayna uu dhacdooyinkaas yacni gees ka mariyo. Waxaa dhacday cunugii in maaragta lasoo baaray, oo waxaaba la ogaaday cunugan in lagu xadgudbay oo dhib weyn loo geystay ayaa la ogaaday. Waxaa la yiri hooyadiis aabiis ayaa loo baahan yahay, arrin muhiim ayaa jirta. Wiilkiina saan cadadaana way ku dhacday oo waa lagu xadgudbay oo saana ku dhacday, waana la dilay. Marka yaa u malaynaysaan baa la yiraahday inay yacni arrintan ka dambeyso, yaa filaysaan, dad miyaa jira aad yacni ku tuhumaysaan? Waxay dhaheen anugu ma garanayna ayay dhaheen. Ilaah amarkiis markiiba cunug hooyadiis ayaa waxay tiri suga, waxaa dhacday tiri haddeeba arrintu saas tahay, aniga qof ba uga shakisanahay. Yes baa layiri, waa inaad qolada maaragta booliska caawisa oo wax walba oo shaki ah, wax walba midda ugu yari midda ugu weyn ba waa inaad sheegtaa, si micnihii qofka dembiilaha ah dhaqso loosoo helo. Waxay tiri waxaan ka shakisanahay nin la yiraahdo Cimaad, oo laasti mar iigu dambeysay cunugeyga oo banaanka taagan yiri cunug yaro qurux badan baa tahay, hooyada ayaa indhaha qurxan ka raacday oo buluugga ah, adigu waxyaala uu ku ammaanayay ayay sheegtay. Markaa wuxuu yiraahday ninkaas ayaa ka shakisanahay ayay tiri. Waxaa la yiri ninkaas haddaa ka shakisan tahay, ninkii ayaa loo yeeray, waa lasoo qabtay. Waxaa la yiri arrintan ayaa micnihii lagaaga shikasiya dembigan inaad gashay, ka waran, wuu inkiray. Adugu waxaa la yiri DNA ayaa la qaadayaa oo baaritaan ayaa la sameynayaa. Baaritaankii la sameeyey waxaa la ogaaday in ninkan uu yacni arrinta ku caddaatay. Markii dambe wuu qirtay, wuxuu yiri haa, anaa sameeyey arrintaasna waa xiqdi iyo xaasinimo igu jira darteed. Sababtuna waxa weeye hooyadiis Faadumo ayaan jeclaa, maadaama intaas uusan aan jeclaa oo dadkan nimankan yacni rabay oo dhan aan ka wada horreeyay, aniga si xun ayaa layla dhaqmay, yacni layma qaymeen, yacni ciilkii iyo xaqdigii xaasidnimadii. Waxaan jeclaa inaan cunugaas aniguba dhalo oo aabo u noqdo.
يعني cunugas in anigu maanta dhalo ay aabo u ahaado ayaaba jeclaan lahaa oo rabay, maadaama taas aan waayey ya xiiqdii xaasnimadii ugu jirtay ayaa heerka i gaarsiisay. Anaana arintaas uu qortay see yeeshaa la yiri, wuxuu yiri maalinkii ugu horreysay guriga keenay yani waan soo dafay, waan soo qariyay guriga ku qoray, markuu maalin joogay ayaan cunuga maaragta yani ku xadku arintaas ay dhacday, hadday dhacdayna waxaan sameeyey wiibuu yiri. Maalinki isla maalinki wixii cunuga waan dilay, haddaan dilay mise isla maalinkaas weeye waan dilay buu yiri cunuga. Markiiba waxaan ku riday buu yiri haanta weynoo biyaha aan ku shubto oo gurigayga taalla ayaan ku riday cunuga. Markaa ku riday baa waxaa isidi buu yiri baaritaan amuu ku soo galaa, oo yani anaa nafteyda u baqay oo baaritaan amuu ku soo galaa. Sidaas darteed ayaa waxaan sameeyey buu yiri inaan meeshita kasoo qaado oo israahdo ama adiga lugsoo kula soo gashaa geedkan qajaarka hoostiisa ayaan keenay. Adigu waa yani wuu qirtay, waana dhacdo xanuun badan ilmo yar. Yani waxaa sababay yani jacayl hore, yani ninkan naagtan buu jeclaa darteed ayuu ilmaha yarka u dilay. Iimaan darro ayaa jirtay, yani qof yani iimaan leh waxaas ma sameeyeen, kole iimaan darro ayaa jirtay. Muslim iyo gaal wuxuu yahayba qof ilmo yar ku xadgudbaya, koleyde yani damiirka xataa baa diidaya. Alxaasil ninkii ciimaad ahaa waa la xukmay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im, yani baa lagu xukumay, toogasho laguma xukumin. Ilaabtinawna wuxuu ku jiraa meeshii xabsi daa'imka lagu xukumay. Faadumo iyo odageedana sidaas ayay maartaa, ay arintaas xanuunka badan ugu dhacday, oo yani dhacdadaas xanuunka badan ugu dhacday, iyo dhammaan qaryadii dhan iyo dhammaan adduunka dhan meeshii qisadaas laga maqlaba, qof kasta wuu diir naxayaa. Oo waa arin yani aad u qaab daran oo aad u xanuun badan. Ilaahay ayaana ka magan galnay, Ilaahay maaragtaa wax kastoo shir ah oo dhib badan oo yani dhacdooyinkaas anaga wadankeena hadda aad ayay ugu soo badatay, haddaan Soomaali nahay. Marka Soomaaliya keliya kama dhacdo, caalamka dhan ayay ka dhacdaa, laakiin anaga wadankeena ka Soomaali ahaan maanta aad ayay dhacdooyinkaas noogu badan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay dhacdo dambe oo noocyadaas oo kale ah wadankeena iyo wadan kale Islaama iyo caalamka dhanba inaa mar dambe yani ay ka dhicin. Intaan qisadan qiso lamid ah ku kulmayno asxaabteyda, waxaa idin leeyahay fi amaanillaah, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.